عندك يا سيدنا عفيف Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما أقرأ واحد فرحان إنه إن أن وليسني إن الله فرحبه إن بحب ملكه وري بقول فشاف هذا صار السيستم أو ما يكعسب تفنتي إن فيسك هو دسوق قاعد يسيم قاعد إن فنتي كواسو قاعد يعسب تروح وين كثر دهنا إسلام ركان الله استاندر إن كل لغز مهيب وتبدأ إن شارك ناي سيد تشبوتي يو إثيوبيا وتشجوا كلا runtii khashafadaan oo ku dhicda wax weyn ka tar doona isla markaana dawladdu hoose ay intii golaha deegaanka ee caasimadda ay qasab joogay ama maay ka caasimadda ay ku talaabsatay waxyaalo waaweyn oo la taaban karo oo runtii tanjiba la oo ay ka mid tahay wadada laamiid ay taaganahay oo runtii la istaanra laamiida caalamka marka runtii dadaal fara badan baa jira laambadahan iyo qorshayaal dhireen magaalada lagu dhireenayo mar markii ay ogeydeen waxa soo dhana markii iskaashada runtii isbeddel weyn ayaa iman doona أول فوحن بقى في كل ما يكين عصبته وهل تقصبن وحن نقصده وين يتوقع عصبته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وقورين وحن مهرنا قياء مدح الموينة تمويد سومالان أحمد محمد محمود هذا سيرايو وقيب مهيمة كقاتي إنا محاولة بدن قبرنا waa ka mid tahay nagaha solar kan mashruuca facebookiisa goobad ku qacay $200,000 $100,000 waxa bixisay dawladda dhexe madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ka qayb qaatay hawshaasi aad baan ugu wada mahadnaqaya wasiirada iyo shacab weynaha aan qayb talabaad fiisigaysanka aanu ka bixinay cashuurtoodii ee bixiyey waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin bishii labaad baynu maraynaa weli waxaan maraynaa dhowr 10 kilomitir oo wada ah muxuu ahaa laambadaha oo qayb bixiseen madaxweynahana aanu ka codsanay inuu wadooyinkana qayb muhiima nooga taageero oo gacantiisa laantii aanu shaqeyneen haday tahay wadadan iyo haddii ay tahay muxuu ahaa laambadaha waxaan leeyahay shacabweynaha si ay lacag tahkiisin haddii aa cashuurta bixisaan way ku filaanaysaa ee dadweyneoo cashuurta bixiya oo waxaan idiin idi voluntary idigoon xaafadaha laydinka soo doonin bixiya shacabigii hakiisow dhinacii inay dhaxantu naga haysaa wax badan baan idiin qabanaynaa walaalayaal cashuurta bixiya si ay wax badan inoogu yagalaan mashruucan wataa laambadii koowaad la taagay wadadaa dhexe ayaa lagu taagayaa kuwii kalena inay yimaadaan baanu rajaynaynaa waxaan leeyahay shacabweyne oo cashuurta bixiya cashuurtiina unbaa wax lagu qaban karaa shacabweyne oo cashuurta bixiya waan ku celcelinayaa waxaan leeyahay shacabweyne oo cashuurta hala bixiya aad baa u mahadsantiin asalaamu calaykum maxaa kuu soo sameynaya